golaha wakiilada ee Soomaaliya ayaa ayaa la filayaa inay maalmaha soo socda ay ansixiyaan in mudduxuladu yeesho taliyaha ciidanka qaranka golaha ayaa saaka loo qaybiyay mashruuca qabyo qoraalka xeerka ciidanka qaranka qodobka 13aad ee qabyo qoraalka xeerkan ayaa sheegaya in taliyaha ciidanka qaranku leeyahay mudduxuled mudduxuledka taliyaha ciidanka qaranka waa 5 sano ka bilaabanta maalinta loo magacaabo xilkaasi waana loo cusboonaysiin karaa hal mudduxuled oo kale qabyo qoraalkani ayaa hadii uu horgalo uu noqdo xeer mushaarka uu kordhin doona ciidamada qaranka mashruuca qabyo qoraalka oo uu diyaariyay garyaqaanka golaha wakiilada ka warbixintiisa iyo soo jeedintiisana uu lahaa guddoomiyaha guddida arrimaha gudaha xildhibaan axmed yuusuf nuur guruuji ayaa maanta suurta gelin kadib markii uu buuxsami waayey kooramka golaha wakiiladu manaha markii uu horreysay sidan oo kale uu soo buuxsami waayey kooramka golaha wakiiladu xeer waxaa jiray maanta laydiin akhriyi lahaa oo xeerkii ciidamada ah xeerkaas marka maadaama la maqan yahay waxaan qirtay in laydiin qaybiyo intiina joogta oo aad soo akhrisata idinkaasoo wadaana lala suganin maqab iska maqan marka xeerkaa in laydiin qaybiyo oo aad si akhridaan intiina joogta axmed siciid xirsi wararka laanta afka soomaaliga c b a t v hargeysa masha allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda telesom maxmil waxay kuu diyaarisay adeega internetka ee fibre optiga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha biligteeda intuu soo gudlanaayo hadalba gam hagar la ii ku isticmaal social mediaha kuna daawo wararka cayaaraha iyo online gameska haddaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiid nambarka gaaban 121